xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa beeniyey in baarlamaanka ay go'aan ka gaareen doorashada 2016. warbixintaasi waxa ay noo soo diray wariyaheenna cabdinaasir nuur socdaal. Profesor maxamed cumar dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee soomaaliya oo la hadlay telefishinka soomaali cable ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira shaqada baarlamaanka soomaaliya ay u hayaan gudaha shacabka soomaaliyeed. profesorka ayaa sheegay in kulankii baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada muqdisho 28-kii bishan uu ahaa kulan markaa afduub ah oo looga hadlin ajendihii loogu talagalay sida uu xusay profesorka. mana jiraan, buu yidhi, go'aan ay xubnaha baarlamaanka ay ka gaareen doorashooyinka 2016 ee la filayo inay ka dhacdo gudaha waddanka soomaaliya. baarlamaanka shalay uu gaaray ayaa waxaan jawaab kooban aan ku bixin lahaa. wax go'aan ee baarlamaan soomaaliyeed ee shalay inta uu shiray ka dooday cod la geliyey gacan loo taagay ama sanduuq lagu riday ee shirguddoon uu ku dhawaaqay ee la ansixiyey ma jirto. marka aniga ma garanayo 28-ka go'aanka baarlamaanka uu gaaray ee aad i weydiinayso. shalay waxaan ognahay 28-ka baarlamaanka in ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid uu yimi isla markaasna baarlamaanka uu soo hor dhigay talo iyo codsi oo uu baarlamaanka weydiisanayo in hay-adaha dastuuriga oo baarlamaanka sharci dejinta hay-addii ugu sarreysay ee isaga uu ka mid yahay in laysla wada shaqeeyo isla markaana xilligan aan suurtagal ahayn wixii ummadda soomaaliyeed ay ka filaysay dowladdani in ay gaarsiiso sanadka 2016 doorasho hal nin iyo hal cod one man one vote inaysan suurtagal noqon karin sidaasi aawadeed sidii looga wada tashan lahaa arrintaasi iyadoo aan laga tegayn hay-adaha dastuuriga ka sokow xataa maamul goboleedyada intaasi inay ahayd. ugu dambeyntii profesor xildhibaan dalxa ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan ka shaqeynta ammaankaasi markaasi wax lagu qabto xaaladda dhibaato ee ka jirta magaalada caasimada ee muqdisho iyo guud ahaan gobollada waddanka soomaaliya. cabdinaasir socdaal, somali cable, magaalada muqdisho.